السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان وحان إذن كنت سنيا إن مقال ذي آد دور جرهر إيوي تيسين أو بيدة تك بيدة دولك يضربنا إنت لإيبي إنا عرقنا أو آن دولك إيبسنو إن إن شاء الله بيدة إذن كين دونا مقال كان وحان كبير لابي نامي كماشي كنتم بيسي إيه دار السلام سببتا أو كبير لابي إنو وحي تهاي مقال كماشي كبير لابنا أيو إلا ماشا إن qiimaha aan idin sheegi doono ugu dambeysta la iibinayo inaad aragtaan inta daqiiqo u dhaxeyso oo aad muuqaalka kula socotaan. Muuqaalkan waxaan ka jarjaray oo keliya intii hakadka ku jiray. Intaas sii socona waxaa jirto meelo aan istaagnay, meelahaas istaag intaan taagnayn aan muuqaalka ka jaray, laakiin socodka waxba kamaanan jarin. Meeshaan hadda daqiiqadaha ay nooga bilowdeen ilaa meesha idinkugu geyn doono hadduu Ilaahay uu qadaro wax aan ka jaray oo socod ah asagoo gaariga socda ma jiro, keliya markuu istaago un baan jaray, la'aanno istaagka xataa haddii la xisaabiyo qaladay noqonaysaa. Inta loo socon kara arka, intay isku jiraan arka, biida laftirkeeda meel isan haddaad umalaynayseen waad arki kartaan. Waa dhul bannaan oo shirkaddu dhagax ay ku daadisay, keliya qayb sambalha ka dhisan, qaybta sambalka ah agteeda insha allah muuqaal kale taa idinku tusi doona. Laakiin muuqaalkan qiimaha hadda macquulka ah ee aad ku iibsan kartaan weeye, una dhexeeya macnaha biida iyo Daarisalaam dhexdooda ku yaala. Dhulku cimilo ahaantiisa iyo hawo ahaantiisa awalba taatood lagama qabin, waa isla wada ogtihiin. Meeshaan hadda aan joogno meesha marka hore musalaxa ahayd waayo salaada lagu tukanay iidda hore dhismaha ka socda, waan ka tegaynaa. Waxaan sii maraynaa insha allah bacaad badan, dhul badan, waana leexan doonaa wadada tooska ah, waana laga celiyey maadaama meel ka shisheysa hadda meeshaan aan joogno. Loo diyaarinaya salaadii iidda, gawaaridii salaada iyo macnaha diyaarinaysay wadada oo carada ku shubaysay oo hagaajiskeedii baa socda. Saa darteed waxaan dhex maraynaa koolad yar oo xaafad ah. Xaafadda markaa ka dhex baxanane muuqaalka si toosa u arki doontaan. Haddaa rabtaan daqiiqadaha waxaan ka bilaabataan meesha ugu dambeyso hadda markii aan joogno meeshaan dhisan ee la degan yahay ilaa meesha aan tegi doono inta u dhexeysa. Muuqaalkaas qaybta koowaad oo dhan waa dhulka hore ee qaaliga ah. Hadda muuqaalka waxaan ka bilaaban kartaan meeshaan aan ka leexday waa wadadii saan idiin sheegay dhismaha ku socoto, saa darteedaana loo soo leexiyey. Laakiin jidkii aan marka aan jidkan ka baxna aan ku dhici lahayn baan tan uga dhacaynaa. Almuhim hawadana way badan tahay, gawaarida dhawaaqoodana way socdaan. Hawadaan idiin sii deyn doonaa insha allah mar walba meeshaas aan marayno daqiiqadaha qiimaha uu joogan insha allah waan idiin sheegayaa. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa weli magaalada oo anteenooyinkii yaasuran waad arki kartaan, waana qaybta hadda musalaha salaada iidda loo diyaarinayo agteeda meeshaan. Daqiiqadu waxay marayaan saddexdaas daqiiqo haddaa rabto iska jar, la'aanno saddexdaas daqiiqo waa magaalada dhexdeedii. Ka bilaabo meeshaan aad joogtid, ka qiyaasa hadhow meesha aan laasti tegayna insha allah. Oranina muuqaalkan meel baadiyaha laga duubayaa, waa maxay hoonka iyo bajaajyada iyo waxa aad maqlaysaan. Anigoo markaan soo noqdo magaalada aan soo galay kadib baan hawada idiin sii daayo muuqaalka aan dib cod u saaray, maadaama marka hore hawo kaliya ay ahayd.
هذا لكن قال ده أحد إذا مقطوب يا أو سيدا بعض مقلسان بجاج جدا هون كذا أما كوارد سحمت ده أما مرر كقرحتا ضدك هذا الكذا ليش أنا هذا عن مرينا كل كذا وصدني شنكون إلا عفرتن كون أول حياة وارول كهذا مركي مصلها إيد لقى لقيت كذا كتب إلا حتى مصليه بابا وحير صار أفني ونحس عنا نقيمها بهذا مريا وكان عبار سعنا ونور دقيقة كتبننا وقيمه سلميا وماش عدا فرتني شنا ندين لي هاي قيبت هذا برمضة سارا لاميقة أما وطادة سارا وطادة حتى مفلنا لكن وطادة متكو آدن وطادك رباسك كوريا وقالي لحنا نشانكن تطباتنكن تطبا وحبي ليهين لكن انت بدن لما بقي بيه وباسسك عففك هوري برمضة سارا رولك واد أركي كفتان وباديهاس أدو جيدان عن حتى انتهينا كسرنين مهمتنا إيه تهاي إن معناها رجفي عن ولي هاي ورلكو رنبا وذا بادية ها والا مقالي إن عاصمة بالا غريقي والا قرحيي قرشي شقا كشي بعدين بوقي ما يشي لكن أول بادية ها نوكالو أحا نولك هادا أن بادية هنا مقالي ذكو لحيا لا أما مقشي لحيا ذها أهاتا دقموين كبيالو أما دقموين كمقالي ذكو بحسن ها أهاداني نولك المقالة دي حدي ذكرية لو قالي وقفوا هدور ربئن ومعنها كما عاشوا كما معاش كرو قف كديقان وربا لكن وعادي ويبسن كرا إلا نقفكو ما المقالة ذكب أحسن مدق كرا ما يشان حتى أنجوكنا وسطن الشنكن إلا سطنكن واسعانينا إلا آخر إن شاء الله موقال كان ميلها يريركاه وانك كوكوي وميلها آن هاكت كسميني وان استاقني لكن انتان سعنو موقال كتوس بونقنا يا سي تشويش اما شاكي اينا نوكلينين انتا دقيقة الله سعنك رو وقفل بو واركو ميشا اوغدن بيسي موقال كان كاقدن لي هاي او رولك ادوي ديسين مركان اذن كيو ايا ميشا انكسو بلاوني انتا دقيقة اسكتران
muuqaalkan codka waxaa ku saaray magaalada dhexdeeda meeshan hadda tuurka ah oo aa marayno kulley waa qiyaasi kartaan inaysan bajaaj iyo masaajid iyo waxba aynan ku oolin oo aan salaad iyo waxba laga maqlaynin laakiin magaalada dhexdeeda codka ku saaray anoo dhex socda almuhim dhulkan haddeertan aan ku jirno weli waa dhulka qaaliga ah hadda meelahan 25 meelahaas waa laga helayaa laakiin dhulka jaban oo aada iweydiiseena jiro biidana waan dhex soconaa biida meel kale u qaadanayna dhulka biida haddaan ag maraynaa oo meeshan hadda maanta muuqaalkeena dhan biiduu ku saabsan yahay qaybahan oo dhan biida waay haddaad aragtaan sidoo kaleeto meelo dhagaxaan ay yaalyaalaan meel kasta oo dhagaxaan ay yaalaan waa dhulka shirkadda dhulkaas iib ma ahan dhulka kale ee dhinacyada ka xigo aa iiba laakiin dhulka dhagaxaanta ay ku taadsan yihiin waa dhulka shirkadda sidaa la socda intaan muuqaalka daawanaysaan qofkii meelahan booska gatana dhagaxuu surtaa ama wuxuu markaa isaga rabo laakiin dhagaxaantan aniga ka hadlaayo waa dhagaxaanta badan oo gaari laga gediyo kaleeto oo meelaha tuurtuuran aada arkaysaan waa dhulka shirkadda reerbaadiyaha reerbaadiye ilbaxa waaye jiingada u dhisan waa aragtaan reerbaadiyaha rasmiga ah dee waa aqalay dhisaan ma ahan meel jiingad laga dhisi karo waxaad dareemaysaa magaalada inay usoo socoto oo meeshaan oo dhan magaalo ay noqon doonto haddii ilaahay uu qadaro ilmaha yararka walaa dhulkooday ku raaxaysanayaan maasha allah meelahan oo kale waxaa ku qaambanaysaa ama caadi isaga noolaataahoo aadan bukuri la-aana iska seexan kartaa quruxda iyo haddana roob yaraa da-ay xalay alxamdulilah adisaaka salaada subax agaarkeedii roobaa da-ay oo dhulka dhan jawigiisa maasha allah masaajida ag jooga oo salaad casra la tukanaayay marka waddankana nimcadaas uu leeyahay alxamdulilah salaad kasta adinaa maqle salaadii la tukanaaya maqle waa ku raaxaysane ama laakiin meelaha joogtaan kuley saa masaajid ku heshaan way adagta intiina nasiibka u yaalatana maasha allah intaan u laheyno mar walba adinkoo dhan iyo dhammaanteen muqdishaa noo wada baahan ama soomaaliya noo wada baahan inaad waddanka ka tagtaan oo aad haddaad wax soo kasbaysaan soo kasabtaan oo laakiin waddanka aad ku soo celisaan waa fikrad wanaagsan qofku dee meesha u isdhigi kara faa'iido meeshaan aad ka helaysaane hadduu aado laftirkeeda annagu ma ceebaynayna laakiin uun waxaan mar walba wada ogaanaynaa waddankan dad dhulka ka soo baxay inaysan dhisaynin ama horumarinaynin ama aynan ka shaqaynaynin keliya uun mar walba soomaali uu u baahan yahay ammaankan ilaaha ka baryana inuu noo xoojiyo oo uu nooga dhigo meel istikraariya ee nabada sida hadda ay tahay ka siyaadsan alxamdulilah hadda intaanba nabad iyo caafimaada ku dhex maraynaa hadda marka waan imaaday meeshaan idiin sheegayay boosaskan idiin sheegaya waa boosaskan hadda meeshaan dhagaxa uu yaallo dhinacaan hadda aan taaganahay weeyaan waxaa la igu sheegay boosas dhowr boos oo kiiba lagu iibinayo 4,000 iyosan idinka qaldamin waxaa soo soconay
تضرب دقيقة على ديك على هذا دقيقة سديدات لأنه هو تاجنين مركا تضربي 8 دقيقة مركا لقى صوتك دار سلام أفكي ظهر مركا نكسر بلا ونقنا لكن 6 دقيقة أما أفرد دقيقة هذه لقى سيترة ويسود واني سعدي لو 8 دقيقة كوي 8 دقيقة على وصل سعنايا دول كذو حمر يا أفرد 8 كن إلا 6 8 كن يشم بقل آخر سيدا لي شاقي كلي مهمة وحي هاد بيدا إن أوغاتان قيمة مريا سو بيدا هادا لولكا شركة لولكا عباركا وجيرو قيمة هاسو مريا لولكا شركة لولكا ودونا وقالي أسانا مقالك لأن كتو سيدونا إن شاء الله لكن كان قيمة هادا لوكا إبسانيو وسيدح يتمكن يشنبق الآقر وأن كسانا قد لهين أنت من قالوا جو سو سعني وعند دار سلام مركب مقال كسب بلان إلا ماشى نواد أركتين سيدوك كلام ماشى حتى عن إذا ده هي وإيب أما وبيع نواد أركتين